isagoo cadaan oo isna weyn sida wiilkan yaray madow intaan subscribe ku heystaa intaan views ku heystaa waxaanu taageerana u leeyahay horto in faa'iido ma garaysaa macna waxa aad ka assalaamu alaykum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh anigu dirsay youtube ka daawan sidna waa dirsi la abdi okay hadaba aniga arintan baa iga yaabisee arintan ila yara daawado ba okay anu xamiilo magaraas laakiin isagu loobi laga yaaba marka ninkan anu waxan ku wi adigu documentary caadi ah diyaar u noqo okay hadaba dad baa fahansan waxaan ka hadlayo dhan hadaba ana in fahansan waxa ka hadlayo horta inta ugu horeysa waan idin soo kooyam garaas adu ninkan waa wax yar ka qabsanay kadibna waan heshiinay adu saan doono waan ku heshiinay kadibna maxaa dhacay waxan baa dhacaadaba okay sad aragtay man ninkan waxaan isla hadlaynay 14kii November maana waxaan ku wada hadlaynay waxaan ayahay soo ninka pointigiisa wuxuu ka dhigay mid u dambeeyay war diriso ninka pointigiisa wuxuu ka dhigay mid u dambeeyay ma arkin miya waa qof waa sidii nin ka xanaajiyo kala u dhaqmaya wuxuu dhahay maqlaysid miya macnaa ishaq macallaha labadeena hal CK bas a jiri karo halkii CK jiri kara bas kaasna aniga waa u taagan yahay ka tag meesha ma fahanta video aan video ku xigo aan kugu arkaa u taagan yahay xitaa wixii yaal isticmaal waa that's my homeboy marka ninkan waa nin u soo qaatay oo video u diyaarsan rabo inuu baras u raaco aan uu dabagalo haddana waxaan arkaaba aflaanta mid ay u qoran tahay okay dadka qaar kood bay imika faahfaahsan codkan sababtoo ah iyagu soo duubay okay inaad aragtay mooyaane ninkan iyo ninka oo cad baas qabsaday nin cadaan iyo isagaas yaraga qabsaday kadibna anuu linkiga ii soo diray wuxuu nagu dhahay war saaxiib nin baa igu dhammaaday wuuna soo qoslay kadibna waxaan ugu jawaabay bal haan daawado tee anuuna daawan lin fideoga waxba kama odhan karaa anuya kadibna waan daawaday markaa ninkani wiilo tashan jiray ma garanaysaa markaa sababtaasuu codkii igu soo duubay ahayd haddaba kadib maxaa dhacay halkaad saan ku aragtiin 16kii November laba cisho kadib hadda waa laba cisho ninkiisa igu lahaa laba cisho kadib ayuu saan ii soo qoray wuxuu yidhi nin baa ilaah kaa dhigay sida dumarkii ciyaal youtube ha igu soo dirin okay had idin faasiya sababtuu leeyahay ciyaalka youtube ka igu soo dirin macnaha ninkan dadkii baa karahay ma garanaysaa markaa dhalinyarada youtuberka ahaayoo dhan baa soo wada caayay mid walbaba uu soo caayaa ma garanaysaa kadibna ninkan wuxuu sawirtay inuu dadkanin dirisla ku leeyahay soo caaya ninkan dadkii baa saaxiib ku nacay aniga maaha dadkii baa ku naco ku karahay beentan bay diideen daa sheegaysid isku wadan aad joognaa ii sheeg bartaan ku kulanno ii sheeg bartaan ku kala baxno nin rag ah haddaa tahay marka anu maseejkan waan arkay wax alle wuxuu ka hadlayaan fahm waayey sababtoo ade laba cisho ka horna cadi wada hadlayni haddana wuxuu yidhi soo igama hari weysnid nin rag baa tahay youtube ha ku ordin ibalanso youtube kuma soo dhigayo kuma soo jawaabayo ee waa adiga iga daba hari weysaane adu wuxuu ka wadaa iga daba hari weydee sida ragga aan isku ballansanno kadib aan aragno inaad idaba socotide markaa anigu markaa meel baan ka yimid ahayd ma garanaysaa wax alle wuxuu ka hadlay maana fahasanayn sababtaa qof aad laba cisho kor wada hadlaysa inuu message kuu soo diro waad yaabaysaade soo maaha adu markii dambe waan wacay kadibna ninka wuxuu ka bixi waayba ha istino salisburg ima caladaan nin tahay meel bas ku ballansanna war istilinaay kaalay markaan waxaan hawsta ka yidhi ninkan muuna aqli bay lahayn ninkan isagoo qurbaha jooga ku lahaan istino war tusaale ahaan waan istiliba askartaana qabatay jeel meel la geeyay maxaad ka faa'iidaysaa adu ani dad baa iga dambeeyay adi ma garanay laakiinse tusaale ahaan anaa ilkaa kaa daadiyay amaadaa ilkaa iga daadiyayba askar baana qabatay waana la xidhay marka waxaanaa markaad qurbaha joogtay liisku kuu galaya ma garanaysaa markaa marka dambe mustaqbalkaaga dambe saas shaqo ku heshi aad kaanaysaa marka an waxaan fahm waayey ninkan wuxuu ka faa'iidayay inuu diris u yimaado ay istiraan oo macnaha istilaan marka anu sababtaasaan la leeyahay ninkani caqli ma leh macalinkani run kama ama garanaysa han still loon buskeleyay anu shadow ba salisburg joog dadkan salisburg garanay waxa weeyaan meeshuu galo macnaha meeshuu degan yahay shadow joogiba snapchat ku waa kan macnaha anu meeshaasan joogiba hadduu doonayo inaan istirirno dee macnaha markaa ma istirir lahaynba marka ninkana istirirna ma rabin marka wuxuu islahaa un kan yar ka cabsiyay sababtoo jim dad qaata xogtara waa istirirnaa adu hadalay dhammaan ninkani macal wii sheegi waayay sababtaas ku dilayno kadibna waxaa jiray video aan soo dhigay 26 November message-ka markuu ii soo dirayna waxay ahayd 26 November isku maalin bay ahayd marka videoga baan dib u daawaday waxaa ku jira ku yaroo aniga iyo amaani ma garanaysaa videoga waa kan waxaan ka daawado waxaa yidhiyay qof walba oo social media soo gala muxuu raadiyay qofku ku soo caanbaxo maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo nacabka dilisme
محاها سودة يا نسان قف هذا الويل ووسوع على نسان متى هذا كلي أنا إنك وحي وضو والله عيبي لماهن تدبو أني يعيش شيئا واتلو لكن ما أقانت وحكا لسان إنك أنا بصوك والله ما أقانت وحكا لسان محاد كالي سورتا مركا فيديو قلنا إساق مالها وكوير أفلقا ذير ومالايا أنا إنتي حميد ودن بسوقا ذن إنتي أنا يقو سابسني كان سوقاتي حق بانو لي يايدي تاغيراي وحي لالا إنا سوقاتا بقررسا مركا أنا وحو تاغيراي ويولي أما سوقاتي maana soo qaaday isagoo leeyahay barsiike waa doqon maana soo qaaday bar maxay isagoo leeyahay aadu wax isagu ku saabsan maana soo qaadan ba waxaan soo qaatay kaliyada in aniga igu saabsanay uu ka hadlay maana wixii aniga igu saabsanaa ee wixii uu isay ka hadlay maana soo qaadan marka qof fulbo adey ku soo caaya ama ku soo afliyeeyay ana soo dareemaya maana qof fulbo adey ku soo caaya dirisa soo dareemaya dadkani waa taageero aniga ay taageera adigana wax qaladon ku arkay marka wixii qalad ka bay ku sheegayaan ee taamacleedu ma aha inaan anuu iyaga soo diray iyaga aqli leh iyaga wax ku sheegaya dadkan aniga way taageeran kaliyada ana aad ma laha ma garaysid waxa taageer liidaado waa dadkan heerkan kusoo gaarsiiyay aad imi ka taagantahay marka dad taageeraha dirisla ah oo adiga runta ku sheegaya haddii dadka dirisla soo diray dad ku qaldantahay aad iyo aad waliba war anaga nima kula hadlina dadku ag fadhiyo maalin walba live kula soo gala ayaa anagana soo caayay maxaan ku oran weyni kana soo diray maxaan intaan u soo fariistay oran waayay qofkaas ala soo diray day qof walba aqli bulay qofna qof ma soo diri karo magaranaysa marka dadka aad ka hadlayso dad wada qaan gaari cidna cid ma soo dirto qof walba aqligiisa ku socdaa adigu daadad aqli aad ku socon anuu ma garanne saaxib anuu laba iyo dantaan ku sheegay guurso qeybka way guursan youtube la soo dhaaf fadhiina guurso guursaha guursa guurso mana xiriba anuu soo xiriir mana sidii gabdho kale timaan noo soo dabeen guurso ilaahu nawaal marka taa laga soo tago ninka anuu waxaan kaga yaabay waa nin meel u soo fadhiisanay oranay fanaaniintu dad badan qaanaa fanaaniintu iyaga ay soo diraa fanaaniintu iyaga ku faraxsan inaan maheeso u ka hadlo fanaaniintu hoos badan qaanaa fanaaniinta naftirkooda ayaa ii soo diray xitaa aniga taa macnaheedu waxay tahay ninka uu ku faraxsan yahay fanaaniinta ayaa ku tiraahda heesaaga ka soo hadal fanaaniintu dhan waas badan qaanaa ha hadaba in yarahaan idiin sheegay ninkan waxaa la yidhi fanaaniinta isaga lambaradooda raadiyaan sii kaba lidhahdayo raashi baan bixiyaa فيديو واي صوت اللي كتاهي دي وكال لي هاي دي هاي دي ونينك وان كرهني بسؤول لها فلاني تولا قانا وان نينك كفر احسن نين قير كي او بقول الله انو برتي ورانو فلاني من نقانا دي الله دا صاقو فرحسن دينا الفنان يربرتي سو كل بفنان فنان كل لمبركي سو سيوي ديني ايو فلاني تي لمبرو دو حفتيبا ور اديك سوما اديك دوكيومنتري بانك هاد يارني انو اديك فيلينكا او تحانا تحانا نقول يا تحانا تحانا دك ولا سوريان تو كان لو جيتا ان لا اوغيدين ميان واي دويد وحان بلاوي انان سومااليد هيسو وري اش كبخيو انا ما كان هيسا ري اش كبخيو وحان كا هلا واخ ودبا ديركي خيلين يهين عود كوغا لحن كسارن واخ ولبا كا هلا واخ ولبا معناه واخ ولبا فيديو كو ارغني سي فيديو لا سو ديغري ان كاميرمانكا ان لحن كسارن معناه واخ ولبا كا هلا alo takhasus kumii waxa laakiin do qof walba aqli u leeyahay ma garanaysa isagu laakiin san wuxuu ka hadli jiray wuxuu ka hadli jiray de maxay fan ku jooga Soomaa maxay fan ku jooga wuxuu soo qaadan jiray afar heesood afar ta heesood wuxuu ka soo qaadan jiray intii gabadhu sii jeedo iyo intii gabadhu soo jeedo kaliyada yaa iwad oo hadana iwad oo nagu wad yaa ku cilmi mala way fahmi si ma ma la wax ka hadlayo kadib markuu arkay inuu dhiiqo ku jirayna imka wuxuu bilaabay inuu heesii reaction caadi ka bixiyo macnaheedu sidoo kale marka adiga ana macalin ku amagaran taasina waa caadi in macalin isku noqdo anuu lacag baan ku bixin jiray inaan macalin lahayn noqdo laakiin adigu bilaash baan kugu waxaan ina waxaas marka waa iska caadi baan filayaa warnin kan wuxuu ahaa bal video gan yar daawo mise waxaan noo ilaaliyaa laptopka shaqada lagu qabto ilaa laptopkana ku jiray fil lagu soo gaaray ma jiro inta kale aku 3000 euros waxyarisa dhinac dollar marka u beddelo 4000 afkiisii horta halka beem ku sheego laptopkani 3000 euro ma aha hadii dollar loo beddelo 4000 afka lama galayo halkaas waa been macnaha de beenta naga daa talabaadna ninkani laptopku wuxuu la soo iibsaday aanu maba garanayba sababtoo ah ninkani laptopka sida loo isticmaalo ma garanay ma garanaysa videoyashan aad daawatiin oo dhan uu soo duubayna mobile buu ku diid garayaa macnaha de isaga ii sheegay ma garanaysa oo macnaha de wala garanayaa macnaha aanu sawtu la soo iibsaday ma garanayo malaha guriga ku qurxinaya meel buu soo dhigayaa ma garanayo malaha wuxuu isin waa yar qaaliye oo iska soo iibsan mooyaan anuu waxaan ku leen lahaa dadka kula qacan qabtay inaad baalka soo iibsatid u mahad celi dadkaasi waxa weyn dadka ku daawada ee ku taageera dadka waxa ku tiraada waad maadsantiin iyaga mahad leh laakiin la taalima saddex ku baaliga soo siiyaa u faanaysa dadka ku daawanaya waa dadkii ku siiyay lacagtan arinta iga yaabisa hadaba waa tan arinta markaan maqlay waa iska qoslo walaalida war ninkan waxa weyn ninkaytu diyaarad raacay waddan kale tagay
ayaa la soo baristay laptop kala isticmaalo ani ma itimaadid walaalkaa ma noo joogay macnaa aanu deewan ka yar fuugay inay meelaha afar saacadood waxan ku jira laakiin saani ma itimaadid auto aad labadeenuma walaalana ku caawin lahaa dib malahan ana wax wala iska caawayda waxba garanay dib ma ka loo sheega ana wax barashal aantuna dib malaha wax walba la bartaa ma garanaysa laakiin anuu waxaan ka xaqiiqay inaan tiraa isku keenkeen halistilni ani waxa ilay ma noo xogtaa oran haya maxaa isku dilina walaal maxaa isku dilina tii mid kala aanu kuula tilnaa dad korsi ku dadaal waal ma waxaan ka arkay dad koris tagaya halka ku dadaal baan kuulaa macna wax barashadu waa muhiim abt intay daawana soo commenti wax ku soo qortin orodo guurso qeyrka way guursadeena orodo guurso qeyrka way guursadeena commenti ku soo qor commentiga guurso ha guurso guurso umarow saaxib arin kale ku sheegay waa ka walaal garanaysa waxa ay message-dadan bad kaamirada la dhex taagan tahay walaal message-dadan kaamirada ka daa falooga dad sameeyay meelaha kala ku sameey laakiinse misaajidada kaamirada dangada afti dadku inay tukadaan bay rabaan in wax laga duudo ma rabaan walaal de waa ka walaal waxa ku dhaw ma ku sheegay anu meel walba oo tiri waxa leeyahay ninkii wax kaamirada maray ninkani waxa weey ninka intuu live soo galay malaha 30 daqiiqo ilaa 4 daqiiqo ka helayoon $3,000 ama euro ayaa magacayga lagu helay manaha nin baa snapchat kaga jabsaday gabadh buu ku yiri CK ba dhibaataysan ee lacag soo dirtay 3,000 bay soo dirtay oo kaalay gabadhu ma waxay ahayd gabadhii madaxweynaha America kaalay gabadhu ma waxay ahayd dadka lacagta saayigaaday lacag ka tuutura 3,000 oo euro CK ba maxay haysaaye 3,000 soo dir 3,000 baa loo soo diray qofkii qofkii 3,000 buu qaatay yaad waxa walaal ma sawalaha wiil snapchat isoo galeen waxay isoo qoreen in aad xiran tahay haye horta waan faahfaahsanahay ma garanaysa macnaha waxaad ka hadashay garan weyd waxaas turunday dadkan wax kale ku tiraa ma jirtay beenis kaga sheeg ilaa wax kale ka hadashay ma jirnay marka aan ku faahfaahsanahay laakiin dadkan ku daawanaya ku taageera beenta ka daa 3,000 baa magacayga lagu helay magacaaga 3,000 3,000 oo euro okay tu kala weyd jirtaa ninkan live uu soo galay saacad ama saacad iyo badh ku jiraya kadibna ciwaanku noogu soo qoraya live kan afartan daqiiqo dhan ama hal saac iyo 30 daqiiqo dhan ayaa wax kale laga hadlay gabadh baa soo galaysa waxay oranaysaa sheekanka yar sheekeynaya sheekadaas oo anaga noogu dhigay inay jacayl loo sheegtay guursaha guursa guurso ninkii iska daa inay fiyaashiiso dhan ka hadlay war hal fiidiyo isagu leeyahay hadii ka hadal lagu yado boqolaal qalad baa ku dhex jira hadda waa hal fiidiyo halka fiidiyo bay boqolaal qalad ku dhex jiraan badal ugu leeyahay ka waran fiyaashiiso dhan reaction ka bixi macallad ogeydeen mooyaan ninkan mar buu ninka cadaan isku doontay aan waan joogay markuu ninka cadaan isku doonay macnaha markuu saa fiidiyo ku arkay baan isoo diray saad hore ugu aragtay badde waa ninka marka arintii tu ninka markuu horeysa doon doontay oo macnaha u jajawaabay oo Soomaalida soo dhex geliyay ayuu markii dambeeyay ninkan wuu cusiridaynayaa macnaha Soomaalida soo dhex buu jiraa ninka heer cadna waa hal qof adiguna Soomaalida soo dhex buu jirtaa marka ninka heer cad baa adigu cusiridaynayaa isagoo like tiisu Soomaali tahay dislike tiisu Soomaali tahay commenti wax soo bixiyo na Soomaaliyiin ay Soomaalidu adigu ku jiraan ayuu isagu cusiridaynayaa halka isaga laga cusiridayn lahaa ila tiradid baad isagaan cusuridayno laakiin soo wiido tiradid waay ninka waan fiirso waan madowba office badan ma helayo inta ku xalaaqsan yahay wi cusuridiriya faadu sa cusuri ahayn isoo cadaan oo isna weyn sidoo wiilka yaray madow inta subscribe ku heysta inta views ku heysta waxaanu taageerana u leeyahay markuu wi cusuridiriya kadib ninka cadaanka wuxuu bilaabay inuu Soomaalida heeso waraashin ka bixiyo kadibna isaga commentiga uu soo qoray bal commentiga yar akhriso marka isaga su'aashan weydiinay waxa weyn ninkani muuna ahay ninkii aad lahay Soomaaliye ninkani wuu cunsuridaynayaa ee kala soo noqda ninkii wuu cunsuridaynayaa ee kala soo noqda wixii aad siisay oo dhan korma hadana comment ka soo bixisay wixiisii anigu waxaan gartay ninkan uu bil aqli yahay markuu yiri haystilno kaali haystilne markuu yiri ayaan gartay ninkan inuu aqli lahayn baba ever inuu macnaa waxba lahayn bade dir magaalo sida loo xito way iska dhib yartahay ma garanaysa laakiin sida reer magaalo loo noqdo ayaa adag marka bal xad yar daawo look at this dude wait till you see the no da suwal biskud xiriyay sidii suwal sharaabadana
سرويلكي ولا جسوا كريسين يا شراب بعضهم معلمين محي يعني طلعوا أديداس بعير ممبرة وهذا الكيو قد مين يقولون سوا محنو إني غير كيس تحويله لأنو جورسو صاحب أنا لا بيريد أن تانكو شجع جورسو غير كاوي جورسين يوتيوب ولا شو ده فدينا جورسو